Xisaabta siyaasadda Soomaaliland ayaa waxay isla meel dhigeen isla markaasina ay ugu baaqeen golaha guurtida in la iswaafajiyo muddo kordhin 2 sano ahayd oo ay sameeyeen sanadkii 2019-kii iyo soo jeedintii guddiga doorashooyinka ee ahayd in doorashada golaha wakiilada iyo dowladaha hoose ay dhici karaan 31-ka bisha May ee sanadkani. Waxaana falanqaynta warka marti ku ah garyaqaan guuleed Axmed Dafac. Guuleed, soo dhow. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Sidee baa la isu waafajin karayaa muddo kordhintii golaha guurtidu ay sameeyeen bishii November ee 2019 iyo soo jeedintan muddada doorashadu ay ku dhici karayso ee 31-ka May ee bisha sanadkani ee guddiga doorashooyinka? Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore, muddo xileedkii golaha wakiilada hadda jooga wuxuu dhamaaday sanadkii 2010, marka waxay ku joogaan muddo kursimooyin ay bixinayeen siyaalo kala duwan golaha guurtida. Marka aad eegtid dastuurka Soomaaliland, duruufo cayiman baa ku jirta qaabka loo kordhin karo, laakiin inagu aan dooddaa gelinin, muddo kordhinta waxaa soo codsanaya marka hore xukuumadda, waayo waajibka doorashada qabashadeedii iyo qabasho la'aanteedu wuxuu saaran yahay waaxda fulinta ama xukuumadda. Haddii kolkaa duruufihii sharci gudhigayga yaallaan ay qaban kari weydo, waxaa golaha guurtida ka codsanaysa iyagoo qiimeynaya muddada ay soo codsatay loo kordhiyo si ay doorasho u qaban karto. Hadda waxa soo koray kolkaa waxay tahay golaha xukuumaddu wuxuu aaminsan yahay oo ka mid tahay fulintii iyo guddigii doorashooyinka farsamahaan u qaabaysa inay muddo ka soo horeysa xilligii la kordhiyey ay qaban karaan doorashada. Kolka halkaa 2 arrimood isdiidan baa yaalla. Waa marka koowaad, muddo xileedkii sharciga ahaa marka loo raaco dooda guurtida wuu ka dambeeyaa May ama June, wuxuu ku eegayay sanadka dhammaadkiisa November ama December. Sidaas daraaddeed, haddii la doonayo May in la qabto doorasho, waa in ogolaansho ama dhimis laga helaa golaha guurtida. Arrinkaasina arrin sharciyan u yaalla golaha guurtida ka gaangaarideeda weeye, ee maaha arrin ay ku qasban yihiin inay ka yaalaan. Laakiin waa arrin maadaama xukuumaddu marka horeba iyadoo ahayd cidda codsatay in doorashada dib loo dhigo, haddii duruufihii u aragtay inay kasoo horumari karaan tixgelinteeda inay siiyaan. Laakiin codsiga xukuumadda iyo xisbiyadoo laysku daray mid waajibka ka dhigaya golaha guurtida inay sidooda u yaalaan automatic maaha. Laakiin haddii marka horeba 2 sano la kordhiyey, sidee baa mar kale wax ka bedel loogu samayn karaa? Muddo kordhintii ay sameeyeen qaab sharci oo noocee ayaa loo marayaa? Muddo xileedkani maaha muddo xileedkii dastuuriga ahaa cayaynaa 5 sannadeed ahaa. Waa markaa doorashada qabashadeedu meydu maaha doorasho la soo horumariyey, waa doorasho duruufeed si duruufa loo kordhiyey. Marka golaha guurtida awood butaa u leeyahay sharciga, laakiin halka ay ka imanaysaa waxa weeye awoodda sharci uu leeyahay maaha mid waajib aan qasaba oo sharciyan haddii golaha xukuumaddu guud ahaanteeda iyo guddiga doorashooyinka soo jeediyaan xilligii ka horeeyay doorashada waa qabanina, sharcigu ma oranayo golaha guurtida way ku qasban yihiin inay aqbalaan. Marka codsiga loo gudbin doonaa waa mid ay u taalo guurtida markay tixgeliso inay yeesho oo 31-ka May baan qabanina iyo inay diido labadaba. Loojiku dabcan wuxuu ku siinayaa xukuumaddu maadaama tahay cidda qabanaysa duruufna lagu kordhiyay inay yeelaan, laakiin muhiimka in laisla fahmo waxa weeye qasab iyo waajib saaran guurtida maaha. Haddii golaha guurtidu ay diidaan in ay ka laabtaan muddada ay cayimeen oo ah bisha November ee sanadkan oo 2 sano ay dhammaanayso, maxaa la gudboon xukuumadda iyo xisaabta siyaasadda? Xisbiyada iyo xukuumadda hadda waxaa la gudboonyay guddiga doorashooyinka inay u faahfaahiyeen golaha guurtida sababta ay u doonayeen in loo soo hormariyo way ku qanciyaan. Taas waa ta koowaad. Haddiise golaha guurtidu diido oo aqlabadiisu isku raacdo arrinkaas, waxaa lagu qasban yahay xilliga golaha guurtidu yaalo in la raaco. Ma jirto sabab kale ama waddo kale anigu fahamkayga sharci oo lagu burin karo awoodda dastuuriga ah ee golaha guurtidu uu leeyahay, anigoo aan sii dhexgelinin sharcinimada kordhiirsiimada oo taa mar walba toos ka qaba. Laakiinse astaynta ay muddada ay asteeyeen golaha guurtidu waajib cid kale u leh oo afarhayl garayn karta ama odhan kara anaga idinka diidnay markaad eegta qawaaniinta Soomaaliland yaalla ma jirto. Marka waxa xisbiyada maanta la gudbin waa inay ka dhexololeeyaan golaha guurtida inay ku qanciyaan cadeymahoodana ay horgeystaan. Laakiin muddo kordhinta haddii qodob dastuuriga loo cuskaday, miyaan laisla aadi karayn in maxkamadda dastuuriga si loogu kala baxo? Muddadii horta dastuurigeedu waa laisla dhaafay oo waxaan joognaa 10 sannadood oo dastuurka dibaddiisa baa lagu wada shaqeynaya. Laakiin haddiiba sax ahaan lahayd matale oo ay ooli lahayd sabab dastuuriga ahaan lahayd, xitaa ma qaba inay tahay shaqa maxkamadda dastuuriga geli karto. Marka eegtid kala sooca awooda ee u yaalla xeer dejinta iyo maxkamadda dastuuriga oo yanaha waaxda garsoorka, ma faragelin karto. Maxkamadda dastuuriga waxay geli kartaa haddii dastuurka la jibiyey, laakiin haddii sifada loo raacay u aragtay inuu yahay sida Suuriya marar badanna way sheegtay in golaha guurtidu kordhin karo, marka ma faragelin karto
أو شقده ما جري كرتوا مركز صوت تسويه وحوي كل سبعين يشقون كده مركز مدي شرعي كتبيسه أيات كخلاء لو دعوون كلا لكن يود اللي هي كروب سيمد هو شرعي محكود السلوك سوا ركتوا هذا أنا جال صوت قاعد أنا يوحنا قال إنسان مركز محكود السلوك قاعد تعيش شقدي يقولها جورتي مركز هالك هوضة كم فرها وده وين فرنا حوي جورتي إن ما دام مركز ولا حكومة دكوا عطتي سيسيريا صار دابو نيده لوجو بندقوا لوجونا ده حلو لا يوحنا تيجي هنا إن يدد دوايي لو ده كان كور حي هنا ظروفها لو بندقوا نقبلها هذه هي طبعا سلام داود يلقى سوحة وها قريقان قولي دحمد دفع وحنا مرتقو كوها فلنقين تاوركها.